waxay sameynaysaa agabka afxirka ama baluuqada qalaad loogu yeedho face maska, iyadoo adeegsanaysa ashyaa kala duwan, taasoo san isticmaalayn qalabka waxtara iyo wixii la halmaala. Badanaa waxaan sameeyay guriga dhexdeedunbay yani yaalaan, waa kiish, xabag iyo injiraan. Magacay waa Gbaad Xuseen Diiriye oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Horta markii ugu horreysay yacni aan kiish wax ka sameynay, dadku way yaabanayeen, waxay igulahayeen kiish baad maska sameynaysaa, yacni haduu hadalaan niyadda kaa jabinay way lahaay, laakiin umaan joojin. Waxaan rabay yani saan yani bulsho caafimaad badan aan u noqono, sidaan u caawiyo dadka iga hooseeya ama bulshadayda. Aduu ilaa waxaa lagu qiyaasaa hawlahayga kala iska fara badan, laakiin waxaa lagu qiyaasaa ilaa meelaha kutan. Waan sii wadayaa dadaalkaygiina, yani bartaas kuma joojinayo, waayo dadku horta marka ugu horreysa way kula yaabayaan, waxay odhanayaan waxaan waxba kama sii wadi kartid, waa wax aad muxuu ka raadinayso. Haa, waxbaan ka raadinaya waxa weeyaan, waxaasina inaan ummadayda muslimiinta ama bulshadayda reer Hargeysa inaan caawiyo. Waana sii wadaya inshaallah. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay mar walbana garab taagnaadaan, anaguna garab taagnaado, saan u noqono bulsho caafimaad qabto, isgarab taagan. Aniga iska bilaabay din familygayga, adana bulshadayda igu xeeran, jaarkayga ayaan u sameeyey. Dan dhowr jeero horena waxaan isku dayay inaan u caawiyo, waana igu siiyey. Horta markan aan shakhsiyaadayda markii ugu horreysay aniga hor samaystay, dan markii aan helay yani saan u sameeyey, ayaan familygayga iyo bulshada iyo jaarkayga xeeran baan u sameeyey. Dan familygayga igu garab istaagay, gaar ahaan hooyaday. Kadib tacab badan waxay weysada u biyeysatay sidii ay dadka masaakiinta ugu caawin lahayd, agabkani ayaa liftay iyadoo weliba jeebkeeda kaga dartay inay dadka afxirka u raaciso galoofiska gacmaha lagu xidho, kaasoo loo adeegsado in lagaga hortago xanuunka neefabaarka ee coronavirus. Soomaaliland ayaa maanta wax la shaaciyay 11 qof oo qaba xanuunka neefabaarka ee coronavirus iyo sidoo kale hal dhimasho. Wadarta guud ee kiisaska corona ee gudaha Soomaaliland ayaa noqonaysa 430 kiis. Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.